صاحبي الكسور الوادة قيبت وقد بيسي أول بحنتي كساب سنة قبائل كوجا سيسان وانا دجال كبان قارد أفريقيا وانا سجال كسوق هذا نج إب كنا سد حد وقد بيسي كسور الوادة بس سأنا وربحنا ذي نقود عفن فضلا ركما دجال هذا أنا كلنا هاي برا برشذا هدي أثورين ولا سي ساعتين فضلا سي فافي وفعل وذا وعنا هاي محمد حاجي فضبط مسايدة مسايدة وحاي كمديهن قبائل كوجا لسان وانا دجال كبان قارد أفريقيا وهاي كلنا ليهن dul waxooga lama degaan xigeen ah oo ku dhareeran aag loo yaqaan Great Rift Valley ee Kenya iyo Tanzania masaydu waa dagaal yahanno dib ugu laabanaya waqooyiga Rift Valley oo ah Sudan marka la eego halka ay ka soo jeedaan masaydu waxay sidoo kale caan ku yihiin ugaarsiga qaraabsiga iyo sidoo kale inay la dagaalamaan libaaxa si ay u muujiyaan raganimadooda geesinimadooda iyo xeeladooda dagaal marka ninka masaygu uu noqdo hanaqaad dagaal ama wax loo yaqaan moran waxa uu sameystaa tin dheer oo tidcan oo inta badan la mariyo midab casaan ah sidaad fulaniga hadii laga hadlo Nigeria waa in sidoo kale laga hadlo qabiilka fulaniga fulanigu waa qabiilka ugu ballaaran qabaailka reer miyiga ah ee ku dhaqan galbeedka Afrika oo idil walaal markii hore ay ahaayeen xoolaley iyo ganacsato waxay markii dambe la soo baxaan xeelad ciidan iyo dagaal waxaan ay aan ku yihiin inay yihiin dad dagaalka ku ba'an oo aan warankooda loo babac dhigi karin taasoo keentay inay qabsadaan qabaailkii kale ee degana galbeedka Afrika qabiilka sagaalad waa Shona qabiilka Shona waa kan ugu ballaaran dalka Zimbabwe waxaanu Shonuhu aan ku yahay inuu boqortooyo qaran weyn ka dhisay koonfurta Afrika iyagoo sidoo kale qabsaday qabaailkii kale ee u dhowaa aagaasi dagaal yahanimada qabiilka Shonuhu waxay keentay in ay isku ballaariyaan dulal kale oo ka baxsan Zimbabwe sida Mozambique iyo South Africa Maxamed Haaji Hadal Sama TV